qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka ah ee soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay xarunta baarlamaanka soomaaliya ayaa waxa ay ku soo bandhigeen mooshin ka dhanaha guddoonka baarlamaanka soomaaliya maxamed sheekh cusmaan jawaare. xildhibaanada kulanka ka soo qayb galay oo tiradoodu ay gaaraysay ilaa iyo 108 xildhibaan ayaa waxa ay guddoonkooda ku eedeeyeen xil gudasho la'aan. waa kan xildhibaan daahir amiin jeeso oo arrimahaasi ka hadlaya. walaalkay warqadda uu akhriyay ee aan u gudbinay guddoonka baarlamaanka gudoomiye ku-xigeen koowaad, awalan waxaan rabbiga subxaana wa tacaala aan ka baryayaa inuu ku asturo gudoomiye ku-xigeen koowaad ee aan u gudbinay mowshinkaas sida xaq ah. waxaan rabaa inaan ummadda soomaaliyeed iyo shacabka iyo bahda saxaafaddaba aan u sheego sida aad la socotiinba maalin dhaweyd waxaa baarlamaanka u gaaray go-aan masiiri ah. go-aankaas masiiriga ah cabdulaahi sheekh iyo xildhibaano ay ka mid yihiin aniga iyo xildhibaano kaleba kalfadhigan ka horreeya ayaan waxaan u gudbinay mooshin aan ugu hadlayno masayrka ummadda soomaaliyeed iyo kheyraadkeeda khaasatan badda barbara. maanta meelas ku dambeeya cid sheegi karta ma laha. waxaan oo keliya aan aragnay iyadoo daaqilka dalka ay kambaniyaal iska durduurnaayaan gudoomiyuhu sida loogu eedeeyay cadaalad darrada. keliya waxaan rabaa shacabka soomaaliyeed inaan idhaahdo waxaa muhiima baarlamaanka soomaaliyeed inaasna noqonin baarlamaan qof uu leeyahay, baarlamaan shacabka soomaaliyeed matala inuu ahaado. gudoomiye jawaari gudoomiye laba mar aan dooranay ayuu ahaa, xildhibaan xildhibaanada ka mid ah ayuu ahaa. uma aan dooran in 275 kuwa iyaga ay leeyihiin isaga uu leeyahay ay noqdaan. masayrkii baarlamaanka iyo shacabkii aan matalayni aan ku bedelano in uun qof aan iska daba taagnaano. waxa aan maanta ugu keenay mooshinka waxaa sabab u ah baarlamaanka wuu hagi waayey. walaalkeen waa xildhibaan sharaf leh, laakiin baarlamaanka wuu hagi waayey. taas ayaan dooranay 108 xildhibaan inay isku qanciyaan in baarlamaanka muxuu ahaa waaba ka badan tahay sida hadda xildhibaanada ii sheegeen qaar badanna geeyey. laakiin runtii inay xildhibaano intaas leeg ay isku qanciyaan in muxuu ahaa gudoomiyaha uu hagi waayey baarlamaanka, runtii waxa waaye waa wax muuqdo oo shacabka soomaaliyeed u muuqdo. waxaan rabnaa baarlamaanka soomaaliyeed inuu noqdo baarlamaan shacabka ay leeyihiin, ma rabna baarlamaan qof uu leeyahay inuu ahaado. waxaad la socotiin gudoomiye jawaari waxaa muxuu ahaa baarlamaankii 9aad ayuu hogaaminayay. guriga baarlamaanka waad aragteen qaab darrada iyo sida uu yahay. waxaasoo dhanba wax looma waynina maamul xumo iyo takrifal ayaa sabab u ah inuu dhismi waayo golihii baarlamaanka, inuu muxuu ahay guriga ummadda soomaaliyeed loogu shaqaynayay qaabkaas uu ahaado. waxaasoo dhan wuxuu asaga mas-uuliyaddeeda leeyahay waaye. waxa aan rabnaa shacabka soomaaliyeed inaynu u fahmin xildhibaanada maanta keenay inay xildhibaano oo muxuu ahay sidii ay awalba shacabka ka caban jireen aynu u fahmin oo ay u fahmaan oo keliya in xaqii maanta ilaahay uu waafajiyey xildhibaanada ka keenay guddoonka gudoomiyihii muxuu ahaa jawaari. waxaa muhiim ah marka xildhibaanada saaxiibadayna ee ka maqan muxuu ahaa qoraalkaas inay nagu raacaan shacabka soomaaliyeed iyo shuruucdooda sidaan u xafidno oo aan u badbaadino. waxaa muhiim ah inaan isku raacno. waa ognahay xildhibaanadu muxuu ahaa hal meel iskuma raacaan, adduunyada dhammayna ka jirtaa, laakiin sida nagala rabo inaan gudubno waajibaadkiina saaraa muxuu ahay naga saaraa ummadda soomaaliyeed naga saaraa sidii maalin dhaweetaba aan u gudubni. waxaa muhiim ah in muxuu ahay xildhibaanada soomaaliyeed kii maqana uu yimaado
kii muxuu ahaa joogana uusan dalka ka bixin ilaa aan xalka guud ka gaarno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa un signagrayn waxa aniga iiga aadan warqadii waa ladiin qori waana ladiin qaybinayaa insha allah. Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan Gacmo Dheere, telefishinka caalamiga Star TV, Muqdisho.